wixii ka dambeeyey 30-kii May ee sanadkan gobolka mudug waxaa ka bilowday duufaan horumar taasi oo ku salaysan isxilqaan dhanka bulshada iyo isku tashi bulsho waxaana isbeddelkaasi asal u ahaa taageerida maamulka iyo ka shaqaynta sugidda nabadgelyada iyo horumarinta gobolka warbaahinta gobolka mudug ayaa waxa ay qayb ka ahayd guddiyo kala duwan oo la sameeyey kuwaasoo ka shaqaynaya horumarinta gobolka waxaana warbaahintu ay samaysatay guddi ka shaqeeya isku xirka ka bulshada waxayna go'aansadeen inay soo saaraan barnaamijyo isku mid ah kana wada baaxa guud ahaan idaacadaha gobolka mudug ay wada qoraan websaydyada ama baraha internetka ee lagu qoro gobolka laga baahiyo guud ahaan TV-yada gobolka looga shaqeeyo waxaa barnaamijyadaasi oo loogu magacdaray aayakatirinta gobolka mudug ay ka wada baahayaan guud ahaan idaacadda warbaahintuna wax ay dhammaantood wada samaysteen guddi ka shaqeeya sidii ay u mideyn lahaayeen warbaahinta uguna jahayn lahaayeen horumarinta bulshada mid ka mid a kulamo isdaba jooga ee guddiyadaasi iyo warbaahinta qaybaheeda kala duwan wada qaadanaya ayaa maanta waxuu ka dhacay hoolka shirarka ee xarunta radio gaalkacyo ee magaalada gaalkacyo roobla xasan cabdi oo ah isku xiraha warbaahinta iyo guddiga nabadgelyada u horumarinta ee gobolka mudug ayaa waxaa markii uu kulankaasi dhammaaday uu saxaafadda uga warramay waxyaabaha u qabsoomay iyo waxa ay damacsan yihiin in ay hadda qabtaan labadaba waxaa ka mid a qodobada saxaafaddu ay ku heshiiyeen ee ka soo baxay kulankoodii 30-ka bisha May ay qaateen ilaa maanta oo kulankoodii labaad ahaa oo 6-da bisha 6aad sannadda 2011-ka inay soo saaraan barnaamijyo barnaamij hal mid ah oo la yidhaahdo aayakatalinta gobolka mudug oo dhammaan idaacadaha si toosa uga baahaya maalinta jamcada iyo weliba maalinta talaadada ah iyo weliba habeenadooda rogaal celis ah waxay kaloo isla afgarteen saxaafaddu inay sameeyaan fariimo gaagaaban oo ka hadlaya nabadda iyo horumarka ay ku wacyigelinayaan dhammaan bulshada intii jecel nabadda iyo horumarka sidoo kale waxay saxaafaddu samaysay guddi ay u xil saartay arrimaha soconaya ee saxaafadda ee ka socda gobolka cid allaalay ciddii uga baahata war iyo wixii ka dhaca gobolka inay iyagu u gudbin karayaan ee aan cid kale u gudbin karaynin ay saxaafaddu tahay mid danta guud u istaagtay diyaarna u tahay iskuguna xidhanta kulankan ay isugu yimaadeen qaybaha kala duwan ee warbaahinta gobolka mudug ayaa waxa uu qayb ka yahay dadaallo indhowaalaba loogu jiray gurmad ku aadan dhinaca badbaadinta iyo dibudhiska iyo dibuhagaajinta maamulka gobolka mudug guud ahaana qaybaha kala duwan ee bulshadu waxa ay go'aansadeen in gobolka mudug wax laga bedelo habkiisa maamul inkasta oo maamuladii hore aysan u shaqayn jirin sida uu maamulkani u shaqeeyo mahad jaamac koronto telefishinka qaranka soomaaliyeed gaalkacyo